dunidan kasoo yar sheekeynaya si ay ahaan jirtay halkay iminka tahay halkan niman la yaado dhulbahaante ayaan dhulka ilaa sii ilaahayna abuuray aan isku haynay. Waa nimanka waxaan wada joogi jiray xeebta geed gamaad ku yaal oo goba oo meel banaana ku yaal oo aan dhiri u dhoweyn baan qoliba dheer harsan jirto aanu qoliba berber harsan jirtay haba jeclo iyo dhulbahaante berberka iyagii bay gooyeen geedkana ilaa habaa leh war maxaa nagu goyseen baan wax dhulka annagaa leh bal geed halkaa iminka ka beer baanu idin eegno waxdadna abuura oo ma abuurayaane dhulka annagaa bay leeyihin halkaa dagaal baa ka dhacay buur waqooyo dhan dagaal baanu arkaa annagaaiyo war ilaahay baale baanu yaanu iskala soo marra ayna baanu isla nimi annagaaiyadna cabbi maysaan dagaal baa ka dhacay alaanki dagaalka iminka uu soconaya dhulka annagaai bay ku yaan wa ilaahay baa leh baan afar ka ridaya da-da gabayga waabaan qiinaan daalib ku ahaaye marba anigoo daaya bay waxay danqaabaane andaleeyo caawan hayaa dowga loo maro walaal ugu daaya markii daacad laga waayey deerood dhammaantii anaa daasadow riday badda dacaladeed yaalkii dalaqyadii buurta darkii caynabaan kaagayda duhur dharaareed durduro iyo fadalkaad igtaa dooxan weligoodi dibirootigaan kugu dhiftaa dhaqarkii muuqdaaye dunidoo dhan waa laga ogyahay duulka waalida daroogada markay soo cunaan bay soo durduriyaan iyadaan dadkoodana laleyn duuyo laga qaadin durbaan weyn intay soo tumeen soo dagaalamee gabinkii ka shalaan xidhay dalaq yaahdeeni daarood miyay sulmadow dooradka cayaarta dareendoori ii lagu riday dib uga yaaceen durduriya caraabeerada kaga dawaafeen dooxii ka shaalaala dhigay danabadoodii lafihii daginaa haddaa dubogyo moodaaye daribtooda waa tii la waray dowga shexyade dawciyo waraaba cunacidii u diiday dawdheer tacaylkii ahaa waa ka didayaan duul xoogle baa ka qabsana cidii danqaabayn dariiqyada intii aan ka xidhay dacar ma leefsiiyey dirba wou lahaan jira inaan duulka caydhsado waa dhiban dulooban aladaadaanay ka sii hayn diintii iyo rasuulkii ayay dacal ka dhaafeene dunidii ilaahay dhisabay dood ka geliyeen dhulka ilaahay male annagaalibi kuleey dunidii ilaahay dhisabay dood ka geliyeene nin ilaah dafiray naartuu dalaq yahda dunidoo dhan baa laga qarsaday daakhil iyo guud waa kuwaa danoodiyo ka dhacay dowga feedhacad dihala raad iyo fakhriga lagu dambaysiyey ilmo dibiqle jeeraan arko iyo dibinta laalaada oo ay gacmaha soo duwaan oo laygu duxogaysto hadday dacalka isulita ugu dabci leh sidii geel dirgaa laga duwo dararad oo reemay abaab dibsoo lagu yidho dabarkii loo keenay iyagoo dunuunucaya dalta i imane dembigii xumaanta galen ayaa ka daahiray duyadii hargeysiyo buraca soo daldaalateene dadkaad xasuuqdiya arrida dunidii aad boobtay dembigaad markii hore gashaan kaa dibirayaaye u dulqaad oo iga jaa duyada isaaq dowladdii siyaad baa ridiya nimankii daarood duulkii isaaq baan iyo danabadii nuux dibirada markii aan ka riday yay duurduuriyeene markaan daaya idhi ee haddii aad igu dabheeyeene waa waxaan damiir wacan lahayn diinna garanayna waa niman dawaafoo ka yimi duulan la oqoono degelada haddii aan ku gubo iguma daaheene anigaa dantaydii lushay iyo derajadaydii iyo ninkii shalito daadihinayay ee caawa dilaya kanna oo degna oo magaalo caasimada ahe kale oo naga qaado waxtara oo na soo weereed oo kaleo taga haddaydinaa sidiinii buuhodle ka yaacin oo marqaan ka yaacin oo laydinka waayin oo aydinaan meela qabsataan garan waayin waxaan ku hadlaya waa been socda wax iska celiya